wasiirka amniga maamulka galmudug axmed macalin fiqi ayaa shir guddoomay kulan la sheegay inuu ku saabsanaa arrimaha amniga amaba iskaashi amni oo dhex mara maamulada galmudug iyo puntland kulankan oo ka dhacay magaalada gaalkacyo ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay laamaha amniga labada maamul maamulka gobolka ee labada dhinac iyo maamulka degmada gaalkacyo labada dhinac kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii ay labada maamul iskaga kaashan lahaayeen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka mudug waxaa sidoo kale isla maanta uu wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi uu waqooyiga magaalada gaalkacyo ku guddoomay gaadiid dagaal oo tir ahaan gaarayay ilaa 9 gaari kuwaas oo ka mid ahaa gaadiid dagaal oo maamulka galmudug uu leeyahay isla markaasna 2 sano ka hor laga soo dejiyey dekedda magaalada boosaaso hase ahaatee tan iyo xilligaasi wuxuu ka dambeeyey ku xayirnaa dekedda magaalada boosaaso arrimo siyaasadeed awgood sida wararka aan ku helnay wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi ayaa gaadiidkan waxa uu kala wareegay maamulka galmudug maanta waxaana la sheegay in gaadiidkan uu ka howlgeli doono koonfurta gobolka mudug uuna qayb ka noqon doono howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab gaadiidkan dagaal ee maanta lagu soo wareejiyey maamulka galmudug ayaa waxaa ku soo beegmaya xilli dhowr habeen ka hor ay ciidamada maamulka galmudug iyo kuwa dowladda federaalk oo iskaashanaya ay dib uga soo gurteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug oo ay horay ugala wareegeen ururka al-shabaab taas oo dadka deegaanku ay u arkayeen gaabis ama hoos u dhac ku yimid howlgalkii ka dhanka ururka al-shabaab ee uu hormuudka ka ahaa maamulka galmudug cabdixasan awowe v o s t v cadaado